inuu rabay inuu qol gubo qolkuna waa qolka jiifka kadib markii ay 3-4 waa sidoo sheegay oo uu yiri qolkan cid kale soo xaqiiqsanay oo aanu soo bandhigi doonaa iyadana in eedaysanuhu uusan gubinba qolkii jiifka ee uu gubay qol kaleeto oo ay gabar ka mid ah gabdhaha ay degan tahay cadeymihiisa iyo marag muujintiisa iyo qolkii kaloo diyaarna waa keeni doonaa. Sidaas daraaddeed wuxuu geystay eedaysanuhu fal ka baxsan bini'aadantinimada. Dilalkii ka dhici jiray oo aanu maalin walba maxkamadda horteeda aanu iman jiray waa mid ka duwan mudan gudoomiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaqad karamnaa bani aadama, insaanku waa karaamisan yahay, bal iska badaaba insaanka waxaan loo quuri karin in la dilo, in la garaaco, laakiin haddana insaan maadaama la yahay way dhacaysaa, laakiin haddana waxa weeye karaamadii bini aadamka in lagu sixad gudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo, wuu awooday inuu toray ku dhufto ama midi ku dhufto. Waa dil, waa isku natiijo, waa isku dembi, laakiin dhinaca dhadhanka ama dhinaca bini aadantinimada waxay kala yihiin laba arrimo aad u kala fog. Aayadda 7-aad ee suuratul Isra ayaa aayaddaas ka hadlaysa walaqad karamnaa bani aadam, ilaahay insaan karaameeyey, karaamadiisina loo daayo. Waxaan gudoomiyey maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale waxaan rabaa furfurashada oo geli doonaa soo bandhigista cadeymaha qodobka 1-aad oo weli ku jira inaan soo qaato iyadana aan isxasuusino aayadda ku jirta aayadda 33-aad ee suuratul Isra. قال الله تعالى وليها إلهي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. وأن عدين دونا وأن صوبا دونا عديمها إذا سنه وحو دلي مرحو مدلول عبد العزيز أهل كي مدلول عبد العزيز وآبهد كوكي هاي ومحكمة هرجوغنا وحي دياروه إن لو قصاصه. aayaddani markaa waxay muujinaysaa haddii uusan asagu cafin taas adiga kuma taalo cidda ka codsan adi miya fariiso fariiso u kato mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh arrintaasna waxaan rabaa inaan maxkamadda aan la wadaago. sidoo kale aayadda qur-aanka ay ka hadlaysaa yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla oo suuratu lbaqara aayadda 178 iyo suuratu lbaqara aayadda 179 ee iyaduna ka hadlaysa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf ilaa aakhir laaya. mudane gudoomiye intaas waxaan ka baxayaa aayadaha qur-aanka. sidoo kale xadiis waxaan rabaa inaan ku daro hordhaca falka dilka ahi markii uu cadaado ay tahay in la qaato. nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qutila lahu qatiil fa huwa bikhayri nadariin, qofkii qof dila wuxuu leeyahay laba ikhyaar baa ay ciddii baa u sugnaaday, kuwaasoo kale ah in la cafiyo ima an yuadiya waima an yuqaada, iyo in laga argo yani la qisaaso, yuqaada ay qisaas in la qisaaso. sidoo kale xadiis waxaa jira alcamdu qawad ilaa an yacfu waliya almaqtuul, yacni haddii kas uu jiro, kas dil ah hadduu jiro, kaskaas waxa weeye waa la qisaasayaa ilaa ay waliyudamku ay cafiyaan. intaa waxaan rabaa in aayadaha qur-aanka xadiis uga baxo. waxaan rabaa inaan galo mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh. sidoo kale waxa weeye sanadku xadgudbay oo aan rabaa inaan u gudbo qodobka 440 faqrada labaad ee faqrada koowaad heerka qaab soomaaliyeed. waxaan rabaa intaa inaan uga baxo qodobka 434 furfurashadiisa. 441 waxa uu dhaawac ka soo gaaray falkaas dhibbanaha lagu magacaabo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil ay dhashay marxuumaddu oo agoon ahaa maantana raja iyo agoon ah, wiilkaasoo uu lugta ka soo gaaray dhaawac. maadaama marka ilmo yar yahay, maadaama waxa lagu sameeyey uu dab yahay, waxaan la akhrinay qodobka 39 faqrada da isagana oo ah sifaalaha dembiga cusleeya.
waxaan soo gudbin doonaa maxkamadda sharafta la wadaagi doonaa warqadda rafeertada ee cunuga yarka dib ku gaari. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan uga gudbo intaanan markhaantiyaashaana maxkamadda hor keenin inaan soo gudbiyo dhammaan dukumentiyada la xiriira falkan ee waxtarka u leh kiiskan ee lagu cadeynayo eedaysanuhu in fal dhacay falkaasina uu geystay eedaysanuhu in fal dhacay falkaana ay ka dhalatay natiijada dilka ah iyo dhaawaca eedaysanuhuna uu yahay cidda gashay sidii la isugu xirlaha. Waxaan soo gudbin doonaa warqadda ayaantii ugu horeysay markii ugu horeysay ee ah warqadii dhaawaca dabka ee marxuumadda tiisan dhiman daqiiqada ka hor la sameeyey. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa mudane gudoomiye waa kor maraya marka hore warqadda dhimashada sawirka marxuumka marxuumadda sawirka goobta falku ka dhacay iyo guriga cadaynta eedaysanaha ee ku taariikhaysan 15-kii bishii 2024 cadaynta eedaysanaha ee ku taariikhaysan 14-kii bishii 2024 qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyey 15-kii bishii 2024 warqadda caafimaadka inay xanuunsanayd ay la daalaa dhacaysay uurka markeedii horeeto oo bimacnaa waxaan ka wadaa walaacay ahayd markaa bilo ka hor cadeymaha maqaantiyaasha shunta ah ayagana waa soo gudbin doonaa warqadda dhaawac muujinta dhaawaca dhibanaha wiilka ah iyo cadaynta uu qoray aan ku qoray aabbaha falkaan geystay oo galay ama sheegi doona maxkamadda haddii ay wareysato inkastoo hadda joogo dhacdooyin dhex maray. Mudane gudoomiye warqaddani waa warqad markii dabku markii ugu horreysay marxuumadda uu qoray ay qoreen booliska Soomaaliyeed maadaama aysan dhiman markaas waqtigaas. Waxaan kaloo maxkamadda la wadaagayaa warqadda ku taariikhaysa 3-kii bishii 2024 oo ah shahaadada dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkii lagu qabtay. Waa asalka warqadda u ah dacwadda dhimashada marxuumadda oo ah bal marka ugu horreysa horta yaa dhintay qof ma dhintay. Mudane gudoomiye warqaddani waa warqad cadeynaya cusbitaal Madiini kasoo baxay. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan usoo gudbinaynaa la wadaagaynaa sawirka meydka marxuumad Luula Cabdicasiis raxmatullah oo aan rabo iyadana inaan usoo gudbiyo dunya. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan la wadaagaynaa sawirka goobta gubatay ama qolka gubtay ee ah qolka ay seexan jirtay gabadha ugu weyn ciyaalka ay dhashay marxuumad Luulo oo aan ahayn qolka jiifka ee ah qol ay joogtay iyadu markaas qolkaasna marxuumadda lagu gubay. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan la wadaagaynaa iyadana shan markhaanti oo aan ku qoray cadayn oo iyagana cadayntooda iyadoo qoraal ay ku jirta bungaarka oo aan maxkamaddana la soo wadaagi doono soo gudbin doono iyadoo gacan qora suulkana laga saaray maqaantiyaashan aan horkeeni doono maxkamadda horteeda hadii ilaahay yiraahdo. Waa shan dukumenti. Mudane gudoomiye waxaan soo gudbinayaa 3 dukumenti oo isla socda oo ku kala taariikhaysan 14-kii bishii 2024 iyo 15-kii bishii 2024 iyo mid kale isna ku taariikhaysan 15-kii bishii 2024 laba isku taariikh sharaxaya. Midka koowaad ee ku taariikhaysan 14-kii bishii 2024
إن سنها يا لا يقرأ عدين تاس نحركه إذا نوح ليه هاي